السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عن ونعكسن داوضي الحل كان وقناة كنا يوتيوب كجعل كورر كواحد كسور دواتن برامج ورد كنا قط وبدات كدا بندون تاس واحد كم النقطة يداوضي الدولت قبلت كي جهر يورق انجلية جدول كي دورشين كقولها شعب كي قادنا إن شاء الله يتبان كبشان كارل كسور جب جبيو كراست كقولها شعب كواكومة دولت قبلت كسوة دين سوق بين دونا سحبيل برامج ورد كنا كدا بندون تان سدوا كلا واحد كدا بندون تان هجم يا حمامل كسومالي لان وكو جهان دلك مريكانكا وموسى بيحي عبد محيسا جنديس يا كوهلين يا سفركا او غامبا بحيا عريق دلك مريكانكا غارة هان واشتون ديس وادين سو قد بندونا برامج وريد كانت كودا بندون تان ساحبي الوحا وكولات كودا بندون تان وراركي ودن بيا دور شوينكا غولا شعبكي تردح لبانا دل دورتي اما كوبال لسو حولي انتا دمان اي حلوستو دي ايقون اي دمان تاي وادين سو قد بندونا برامج وريد كانت كودا بندون تان ساحبي قطب داس يا قطب كلات قطب دونتان ويكمتا هندية وشاكتي إن جنتال وغا بحسد درنكا يدالكا باكستان سيقال دان محايتا جنتال كاس لباتا عينكا يو جي سنكرا برام جوريت كنان كوغوسو قد بندونا صاحبي الحلقاني واجانال كنا يوتيوب كا قال كورر كهدية تامركي كوغوري سيكو سو غاري وحانكا عسنين ناس سبسكراب لجلال كنا سيدو كلاقن بيال كفرو سيوارك اللو سور ديجي كوسو غاران دا ودي هديات كميتا ساحبة دي نقاس كسي وحي نقا حسو سيناح مقال كان شير لك سار قيبتو سار اكتاد نغوري باينو مهم دا ودي مهاتسيني دا انكو بلاونو guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada toddoba kursi oo ugu dambeeyay guud ahaan xubnaha golaha shacabka gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Baraawe iyo kuwa deegaan doorashadooda ay tahay magaalooyinka Beerdhabo iyo Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddigan ayaa sheegay in sida maanta la shaaciyay ba guddiga soo xulaya ergada toddobaadasi kursi oo kala ah hoob 204 hoob 197 hoob 179 hoob 172 hoob 164 hoob 181 iyo hoob 147 qoraalkan ayaa sidoo kale lagu shaaciyay in diiwaan gelinta la bilaabayo 14ka bishan kadib maalinta 15ka maajne la qaban doono doorashada xubnahaasi tan ayaa ka dhigan in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqoto maamul goboleedkii ugu horeeyay oo dhaqan geliya jadwalkii ugu dambeeyay doorashooyinka dalka oo ahaa in gabi ahaanba doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo ka hor 15ka bishan Maarso aan ku gudujirnay maanta si caagaagayn 12ba illa yahad waxa socda agajid ku aadan doorashooyinka waxana ugu daran muranka wali ka taagan doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaxaaray ee gobolka Gedo taa oo dhinac u jeedanayo xilli warar kale soo baxay ku waran alwaaq loo wareejin doono isla gobolka Gedo ah horey waxa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay doorashooyinka kuraasta gobolada Booqooyi ee loo yaqaan Soomaaliland iyo kuwa beelaha Banaadiriga oo maalin qura Muqdisho lagu doortay waxaanu ku soo xigay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo 15ka maalinta ugu dambeysa jadwalkan lagu soo idlayo doorashadan oo qaadatay muddo ka badan hal sano ayaa haatan maraysa meel wanaagsan iyadoo lagu galayo doorashooyinka gudoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha Soomaaliya si kastoo ha ahaatee Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka taa ay ku suntasnayd culays kala gidisan inay kala duuban kaga soo kulmeysay waxaana ugu darnayd culaysyo jihooyin kala duwan ah oo ka soo gaaray taa ugu horeysay in geedi socodkii doorashada soo xulista xildhibaanada golaha shacabka dhibaato weyn ee ku qabeen maamulada kala dhinaca kale soo daawdayaal wafdi hor kacaya madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inay u ambabaxaan dalka Mareykanka ujeedka safarka madaxweyne Biixi oo aan wax badan laga ogeyn ayaa lagu wadaa inuu kulmo la qaadan doono mas'uuliyiinta dalka Mareykanka madaxweynaha wafdi geesa ayaa hore u fiisaha Mareykanka ugu soo qaatay dalka Djibouti oo dhawaan tagay wasiir waa safarkiisii ugu horeeyay ee madaxweynaha Soomaaliland oo ku taga dalka Mareykanka tan iyo markii la doortay 2017kii Muuse Biixi Cabdi iyo jamhuuriyadda iska dugu dhawaaqday Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day Soomaaliland ayaa daneenaya sidii ictiraaf ay ku heli lahaayeen iyagoo mid gaaban iyo mid dheer ugu fuulaya 17 sano ayaa ka soo wareegtay markii ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale taa oo ku suntan 1918kii May si kastoo ha ahaatee Soomaaliland iyo shacabkeedaba waxay markasta u hanqaltaagayaan Soomaaliya inteeda kale inay ka go'aan iyo sidii ay bari kaga sii noqon lahaayeen Soomaaliya inteeda kale xaaladdu se taa way ka sii dheer tahay oo sheekaba ma suntanno oo ma dhabo
xilli baarlamaanka dalka ingiriiska isku dayay inuu u qaado cod bixin balse gebi ahaanba soo xadir waayeen xildhibaanadii golaha wakiilada ee maamulkaas ama dalka ukrain dalka uk iraahday si kastoo haatee somaliland ayaa weliba dheer himid gaaban u sii fuuleyso marxaladda iyo sidii soomaaliya inteeda kale ugu guuleyd madax bannaaneen ee xilliha daawadayaal dhinaca kalese doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah magaalooyinka doorashada labaad ee maamul goboleedyada maamulada koonfur galbeed iyo puntland ayaa noqday maamuladii koowaad ee soo dhammaystira doorashada kuraas deegaan doorashada labaad waxaana hadda u dhiman kuraas kooban oo kale yaala garoobay iyo beedhabo ilaa iyo hadda waxaa la doortay 222 mudane oo ka mid ah 205 uu ka koobnahay golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kuraasta ugu badan ayaa ku dhiman maamulada jubbaland iyo hirshabeelle magaalooyinka gaalkacyo iyo beledweyne ayaa sidoo kale weli ka socotaa doorashooyinka waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in maamul goboleedyad kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose hase yeeshee waxaa hadda muuqata in caqabadihii ka jira magaalada garbahaare ee gobolka gede weli ay halkeedii ay tahay khilaafka ugu xoogan ayaa hadda ka taagan kuraasta taalla magaalada garbahaare oo maamulka jubbaland ah si weynna iska diiday in doorashada kuraasta taalla la shaaciyo maadaama dowladda dhexe ay ku eedeeyeen in ay ciidamo badan geysa halkaasi sidoo kale guddiga dhowaan u magacaabi ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble loo xil saaray in xaaladda garbahaare ayaa loo diiday inay gaaraan magaaladaasi afhayeenka guddiga doorashooyinka ee federaal axmed aadan safiina ayaa hore u sheegay in haddii koorarku uu buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan la joojin doonin khilaafka siyaasadeedka ka taagan garbahaari waa tallaabta keliya ee la qaadi karo warar hoose oo soo baxaya heshay aan helnay ayaa ku warabaya in sidoo kale la rajeynayo ama qorshaha uu ku jiro in laga wareejiyo garbahaari la wareejiyo degmada celwaaq ee isla gobolka gedo balse taa waxaa meel ku dhac ku noqon kartaa heshiiskii 17-dii diseembar 2020-kii lagu gaaray muqdisho taa oo madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka habeey ku heshiiyeen oo ahaa in laba deegaan doorasho la suntiyey ka dhacdo taa oo lagu saxiixday inaan laga bedeli karin deegaanada badaawadayaal weli waxaa daawanaysan barnaamij wareedkeenna halkani waa channelkeenna youtube-ka galka wararka haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeenna sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan daawaday haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas waxaa inaga xasuusinaa muuqaalkan sheerla like saar qaybta hoose aragtada nogu reeb daawaday waad mahadsan tahay markaanne dalka hindiya ayaa xaqiijiyay gantaal shil ahi oo ay ku riday bakistan oo xaafid tamaan waxayna ku tilmaamtay mid lagu xumaado xaqiijintan ayaa imaaneysa in badan hal maalin kadib markii balintiriga bakistan uu sheegay in gantaalka supersonic ay hubeysnayn oo hindiya uu ka dhacay dhulkeeda fiidnimadii arbacadii kaasoo waxyeelo u geystay hantida dad ah balse ma uusan geysan wax khasaare nafeed ahi saraakiisha bakistan ayaa new delhi ka dalbaday sharaxaada ku saabsan falka mas-uuliyadeed darada ah ee khatargelin kara amniga gobolka uu rasmi ah oo kasoo baxay hindiya ayaa lagu sheegay in inta lagu gujiro dayactirka caadiga ee cilad farsamada ay keentay in si lama filaan ahi loo rido gantaal waxayna xustay in dowladda hindiga ay qaadatay aragtida dhabka ah oo ay amartay in baaritaan heer sare lagu sameeyey dhacdan waxaa la ogaaday in gantaalku uu ku dhacay meel ka mid ah bakistan ayaa lagu yiri bayaankan inkastoo ay dhacdadu ay tahay mid aad loogu xumaado haddase waxaa farin nafis ay inaysan jirin wax khasaare ah nafeed oo ka dhashay shilkani afhayeenka ciidamada bakistan major gandarbar aftaaq ayaa shir jaraa'iid oo ku qabtay goor dambe oo si rasmi ah uga hadlay shilkan isagoo ku tilmaamay xadgudub isagoo sheegay in gantaalku uu ku dhacay magaalada myan janu ee gobolka xuduudda la ah ee binjaab ee dalka hindiya wadamadan ayaa muddo fog xifaaltamayay iyagoo khilaaf aad u xoogan soo kala dhexgalay waxayna wadaageen xuduudka daawadayaal guud ahaan se waanaga intaa barnaamij wareedkeenna aad ka daawanayseen channelkeenna youtube-ka ee galka wararka haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray waxaan kaa codsanaynaa daawada inaad subscribe tiraahid channelkeenna sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan daawada mahadsaned.